Bismillahirrahmanirrahiim. Waxaan halkan ka helaynaa casharkeennii taxane ahay oo ku saabsanay maadada xisaabta qaybta dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan ciwaanka la yidhaaho jajab amba fraction. Hore waxaan soo qaadanay fraction oo hooseeyo isku mid yahay. Maanta waxaan rabnaa fraction hooseeyo kala duwan inaan qaadano. Xisaab dugsiga dhexe waxaan casharkan ku baran doonaa number 1 isku daridda jajab leh hooseeyo kala duwan iyo kala jaridda jajab leh hooseeyo kala duwan. Waa marka muhiimadeen waxaa waaye isku daridda jajab hooseeyo kala duwan yahay iyo kala jaridda jajab hooseeyo kala duwan yahay. Waay aan horu soconno isu geynta jajab tirooyinkiisa hoose ay kala duwan yihiin. Waxaan isu geynaynaa jajab tirooyinkiisa hoose ay kala duwan yihiin. Tusaalaha koowaad waxaa la siiyey 3 la hoos dhigay 4 hal la hoos lagu diray hal la hoos dhigay 7 lagu diray 5 la hoos dhigay 2. Haye furfurdhe marka. Haddaan furfuro waxaan soo qaadanaa intaana sidii hore soo qaadanaa. Maadaama hooseeyaan kala duwan waxaan u baahanahay LCM inaan soo raadiyo. LCM inaan soo raadiyo. 4 7 2 4 7 2 intaan dhiganayaa marka. 2 u saarayaa 4 2 waa loo qaybi karaa 2 qaybi 7 looma qaybi karo soo celi 2 waa loo qaybi karaa 2 halay nagane 2 saar 2 2 qaybi 1 7 soo celi 1 soo celi 7 saar 7 7 u qaybi inta kale iska soo celi 1 1 halay nagane LCM-ku lagu sheego amigu waa numberka inta ka soo baxa waaye waa 2 2 iyo 7 waaye maxaan samaynaa marka LCM waxay la mid tahay leenahay 2 lagu dhiftay 2 lagu dhiftay 7 saddexdan number isku dhifana 28 ay naqanaya 28 soo qaadana halkaana dhigaa koraan ka xariiqana 21 4 7 intee ka timid marka qaabkay ku imaanay la soco marka 28 qaad 4 u qaybi maxaa soo baxa 28 markii 4 loo qaybiyo 7 soo baxay 7 qaad mahan koro ku dhifo numberkan koro 3 ku dhifo 7 3 ku dhifo 21 calaamadan balaaska soo celi 28 u soo laabo inta u qaybi 7 u qaybi 28 markii 7 loo qaybsho waa 4 4 hal ku dhifo waa 4 calaamada balaaska soo celi 28 qaad 2 u qaybi waxay noqonaysaa 14 14 5 ku dhifo 70 kor maxay ka soo bixi marka 21 4 70 oo la isku diray waa isku darsanaa calculator soo qaadana waa isku darsanaya waxay noqonaysaa 95 la hoos dhigay 28 halkaas oo tagi kartaa amba mixed fraction u bedelo waxay noqon 3 11 la hoos dhigay 28 mixed fraction ay noqonay so mixedkan ku yimid mixedkan see lagu qoraani waa fududahay number 28 haddii lagu dhifto 95 soo dhaweynaya waa leedahay number 28 marka lagu dhifto 95 soo dhaweyna waa 3 28 ku dhifo 8 iyo 4 ay noqonay maxaa soo hera 11 kor iska saaraysaa meeshaasay ku dhammaanaysaa tusaalaha koowaad waa kaasa tusaalaha labaad maxaa la siiyey 6 la hoos dhigay 5 lagu daray 7 la hoos dhigay 3 lagu daray 5 la hoos dhigay 3 5 3 6 hoosee kala duwan ma yahay LCM soo raadi marka furfurka soo qaado haddana LCM soo raadinaynaa waxaan qaadanaynaa 5 3 6 waa kana 5 3 6 laba u saaraynaa 5 laba loo qaybo kala soo deji 3 soo deji 6 lagu qaybi waa 3 hay hadda laba number laba loo qaybo karo kuma jiro 3 saar 5 soo deji 3 3 u qaybi 1 3 3 u qaybi 1 5 soo deji 5 u saaraa marka 5 5 u qaybi waa 1 1 1 soo deji hoose 1 1 in noqdaan rabaa laba saddex number isku dhifsanaynaa marka LCM waxay la mid tahay 2 lagu dhiftay 3 lagu dhiftay 5 waa 30 30 kaanaan rabaan soo qaadanaa 30 kaasaan soo qaadanaa intaan dhiganaa koraan ka xariiqanaa 30 qaad 5 u qaybi 6 6 6 ku dhifo 36 balaas soo qaado 30 qaad 3 u qaybi 10 10 7 ku dhifo 70 balaas soo qaado 30 qaad 6 u qaybi waa 5 5 5 ku dhifo 25 kor waxay soo bixi marka 36 lagu diyo 70 lagu diyo 25 isku dardarsay calculator qaado isku dardarso waa 131 loos dhiga 30 halkaa ay ku dhammaanaydan halkaas ay ku dhammaanaysaa iyadane halkan waxaan ku barnaa marka sidee la isugu daraa jajab hoostiisa kala duwan yahay adoo LCM soo raadsanaysa markaan LCM aan raadinay markaan LCM aan raadinay intaa waa ila fahamtaan u malaynaa intaa waa ila fahamtaan u malaynaa hadda waxaan u gudbaynaa asoo la kala jaraayo kala jaridda jajab tirooyinkiisa hoose ay kala duwan yihiin ciwaanka waa kana kala jaridda jajab tirooyinkiisa hoose ay kala duwan yihiin tusaalaha koowaad kala jaraa la yidhi maxaa la siiyey marka
19 loos dhigay 5 laga jaray 7 loos dhigay 6 laga jaray 5 loos dhigay 2 hoosee kala duwanahay saddex soo ma furfur dheh isla asiga soo qaado markaan soo qaado LCM oo soo raadinaa marka LCM waxa loo yaqaano LCM na waxa waaye faktarka ama isirka ugu weyn ee ay wadaagaan waayo isirka ay wadaagaan loo qaybi karo ugu weyn waaye 5 6 2 ayaan haysanaa soo maaha laba saar 5 ma loo qaybi karaa 2 maya soo deji 6 2 loo qaybi karaa u qaybi 2 2 qaybi waa hal ay hadda number 2 loo qaybi karo kuma jiro saddexan saara 5 iska soo deji saddex saddex u qaybi waa hal halkaana soo deji 5 soo hertay 5 naftakeeda u saar 5 5 u qaybi hal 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 ay noqon saddexdan number aan isku dhifsanaynaa saddexdan number ayaan isku dhifsanaynaa LCM ka aan rabno waa saddexdaas number haddaan isku dhifsan waxay noqotay 30 aan noo soo baxay LCM 30 ka soo qaado inta dhig marka 30 5 u qaybi waxay noqonaysaa 6 30 5 u qaybi noqon waa 6 6 19 ku dhifo 144 waaye 30 6 u qaybi waa 5 5 todoba laga jarada noo soo qaadanaya 30 5 u qaybi 6 6 19 ku dhifo 144 laga jaray kadib waxaa leedahay 30 6 u qaybi 5 5 todoba ku dhifo 35 haye maxaa ku xiga laga jaray hadarna 30 2 u qaybi 15 15 5 ku dhifo 75 calculator qaadanay marka waxaan haysanaa 14 plus iyo 35 minus iyo 75 minus labada minus isku darsanaysaa bis minus ina qaadanaya labada markii la isku daro 144 soo celi 35 iyo 75 waa isku calaamad isku darso minus 110 ay noqonay kala jar marka 114 waa plus 110 waa minus kala jar haddii la kala jar 4 bisa soo heri hoosna maxaa yaala konton isku yaray inta lagu qaybi labo kontona lagu qaybi 25 halkaasay ku dhamaanayaan tusaalaha koobaad oo ka jarta tusaalaha labaad oo ka jarta waxaan haysanaa 12 la hoos dhigay 5 laga jaray 3 loos dhigay 10 laga jaray 5 loos dhigay 7 hay furfur dhasigana isla iyadii soo qaado 5 10 7 LCM soo raadi marka LCM soo raadi waa kana 5 10 7 haye LCM oo soo raadinaynaa 5 u saaraynaa 5 5 u qaybi waa hal 15 u qaybi waa 2 15 looma qaybi karo iska soo celi sidee soo celi haye 2 saar halkan soo deji 2 2 u qaybi hal 7 soo celi 7 saar labadan halkan soo deji 7 7 u qaybi waa hal hoose ay noqoto marka hal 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 ay noqoto sooma maadaama hal ay noqotay intaan isku dhifsanayna intaan rabo intaan waa intaan isku dhifsanayna haddii laba lagu dhifto haddii laba lagu dhifto 5 oo lagu dhifto 7 waxaa soo baxaysa 70 soo baxaysa 70 ayaa soo baxaysa waayahay LCM ka 70 haysanaa marka 70 qaad 5 u qaybi 70 5 u qaybi maxaa soo baxaya 70 markii loo qaybiyo 5 waxay soo baxay 14 14 lagu dhiftay waxaa ku dhifanaya 12 ku dhifo 12 168 naqana laga jaray 70 10 u qaybi waa 7 7 ku dhifo 21 70 7 u qaybi waa 70 7 u qaybi waa 10 15 ku dhifo maxay noqonaysaa 50 kadib waxaa sameynaya labada minuska ayaa isku darsanaysaa labada minuska ayaa isku darsanaysaa 168 laga jaray 21 iyo 50 markii la isku daro maxay noqonay 71 bay noqonaysaa markii 71 noqoto labadana kala jaraysaa 168 iyo 71 kala jaraysaa maxaa soo haraa marka 97 la hoos dhigay 70 halkan waxay noqonaysaa tii saddexaad uga shaqeyna waa ka jar hoose heeru kala duwan yihiin ayaan ka shaqeynaynaa mar walba LCM soo raadine LCM ka markaa soo heshid maxaana dhigane numberkana u qaybina wixii soo bax kora ku dhifanaysaa kadib wixii isku calaamad isku darsa kadib baa kala jaraysaa halkaas ayay kugu dhamaanaysaa hadda waxaan soo baranay marka ku dar iyo ka jar layli ama nuyal marka layligan isku day inaad xaliso layligan muxuu yahay layligan marka su'aasha koowaad maxaan leenahay waa 7 loos dhiga 8 lagu diray 2 loos dhiga 3 lagu diray 2 loos dhiga 8 su'aasha labaad maxaan leenahay 4 loos dhiga 5 lagu diray 5 loos dhiga 2 lagu diray 4 loos dhiga 2 midkana waa ka jar kana maxaa waaye ka jar waa 4 loos hal loos dhiga 4 laga jaray hal loos dhiga 8 laga jaray hal loos dhiga 6 kana waxaa 4 loos dhiga 3 laga jaray 2 loos dhiga 9 laga jaray 8 loos dhiga 6 ka soo shaqay isku day inaad ka jawaabtid aad ayaa u mahadsantihiin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kanaalka haddii wax ka faa'iiday waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambalaalkana aad furatid si aad casharo badan oo faa'iido leh aad u heshid waa mahadsantihiin